biyo-xidhaankan weyn ee dalka Itoobiya looga yaqaano mashruuca horukaca bulshada Itoobiya waxay ku tilmaameen riyada qarniga waxaa laga dhisay afeefka hore ee webiga Niil wuxuuna ku fadhiyaa 1800 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah waana dhul aad u baaxad weyn oo 100 kiiloomitir ah waxaana laga hawlgalay dhismahan oo la bilaabay 2011 wuxuuna ku kacayaa dhaqaale kor u dhaafay 4 bilyan oo dollar dhaqaalahan oo intiisa badan ka yimi khasnada dawladda iyo kaalmada shacabku ku deeqeen kuwaasi oo ka cararaya saboolnimo isla markaana doonaya inay helaan koronto mugdigana ka baxaan 65 milyan oo Itoobiyaan ah ayaan helin koronto isla markaana mugdi ku nool dad badani waxay u dhinteen koronto la'aan caruur badanina ma aadaan dugsiyada isbitaallo badan koronto la'aan ayay u hawlgabeen mashruucyo badan ayaan loo helin koronto si loo fuliyo marka uu mashruucani biyo-xidhaankan uu dhammaado dhismihiisu wuxuu noqon doonaa biyo-xidhaanka ugu weyn qaaradda Afrika wuxuuna mashruucan biyo-xidhaankani noqonayaa ama ka dhigayaa dawladda Itoobiya uuna siinayaa fursad mug weyn oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka Itoobiya iyaga oo awood u yeelan doona inay korontadan u iibgeeyaan dalalka Afrika ee hareeraha ka xiga si uu uga soo galo dhaqaale badan waxaa jira dawlado badan oo iyagu heshiis la saxeexday dawladda Itoobiya si ay u helaan korontadan biyo-xidhaankan laga dhalinayo arrimahan oo ka dhigaya biyo-xidhaankan mid ay bulshada Itoobiya si wada jir ah uga midaysan yihiin in ay ilaaliyaan iyaga oo aaminsan inay ka heli doonaan dhaqaale aad u badan biyo-xidhaankani wuxuu muran ka dhexdhaliyay dawladaha Masar iyo Itoobiya oo dal waliba aragtidiisa difaacayo Masar ayaa u aragta mashruucan biyo-xidhaanka mid siyaasad ku qotama oo iyaga loogu daleeyahay Itoobiya ayaa iyadu aad ugu celcelisa inuu yahay mashruuc dhaqaale iyo mid horumarineed arrimahani waxay dhaliyeen in labada dal warbaahinta iska weeraraan hase yeeshee shacabka Itoobiya waxa uu arkaa mashruucan mid qaran oo in la ilaaliyo ay waajib tahay webiga Niilna waxaa ku nool hareerihiisa 45 milyan oo Itoobiyaan ah shacabka Itoobiya waxay u arkaan biyo-xidhaankan horukac in uu siinayo awood hodantinimo iyo mid siyaasadeed iyo rajo ay kaga raysanayaan dhibaatooyinkii dhaqaale xumo iyo saboolnimo ee ay soo mareen arrintani waxayna tusaysaa horumarka hareeraheena ka socda iyada oo sida dalalka deriska ahi ay mustaqbalkooda fog uga sii shaqaynayaan in shacabkoodu uu ku noolaado nolol aad u wanaagsan taas oo bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hurdada ka kacaan oo horumarka ka socda hareerahooda dhugtaan Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya waxay u sii hayaamaysaa dalka ugu horumarsan qaaradda Afrika iyada oo la filayo 30 sano ee soo socda in ay Itoobiya hogaamin doonto dhaqaalaha qaaradda Afrika